Okay, assalaamu calaykum. Aniga Maxamed Muuse. Maanta waxaan rabaa inaan sheego sidaan u sameeyey musawirkan renderkan. Waxaan ku sameeyey Blender. Marka maanta waxaan rabaa inaan sheego sidaan u sameeyey, rabaa inaan sheego maaha tutorial oo maxaa la jiray oo step by step aan sheegi doono. Renderkan waa render aan sameeyey. Runtii video horaan sameeyay aan soo dhigay channelka. Channelka soo dhigay qof ay ugu dhahay ma u sameeysid subtitle of Soomaali akhrisan karno. Marka waxaan ku fikiray maadaama kan aan duubay already. marka inaan hamar nii sheego saan u sameeyey iyo inaan nii sheego tips iyo waxyaalooyinka ay taan kala kulmay. Videoga ma video tutorial step by step aan u sheegi doono wax kasto aan sameeyey. Sidaas daraadeed aad u baahan tahay sida Blender loo isticmaalo. iyo Blender wuxuu yahay waxaan ku soo dhigi doonaa videoyaal hoos uu sameeyey Blender Guru iyo YouTube yaal kale oo ku tusi doono sida loo isticmaalo Blender iyo waxyaalooyinka navigation sida loo isticmaalo mouse-ka sida loo wareejiyo sida waxyaalaha fudud runtii laga baran karo. laakiin videogan waxa dadka Blender ama 3D software yaqaanaan oo cabaar isticmaalayeen runtii. Okay, hamar waxaan inaan tuso musawirka originalka softwarekan la dhaho Pinterest ka helay. Okay, Blender marka furtid sidaan u ekaa doonaa. marka wax kasto meesha yaalo waan la geliyay inaad taabto ayaa wada la geliyay. markasta Blender soo gashid waxa uu ku badan isticmaal doontid waxay tahay 8 waxyaalo meesha ku qoran plane, cube iyo kuwan kale meesha. laakiin hadda maadaama aan rabin inaan ka bilaabo dhulka waxaan qaatay plane. laakiin plane-ka runtii sayid oo yartahay meeshaas 2 mitir by 2 mitir waaye. Okay, waxaan ka dhigay 8 mitir by 8 mitir. waxaan baahantahay inaad aadid edit mode taabatid geesaha u baahantahay inaad jiidid meeshaas waxaa taalo edge select geesaha u baahantahay taabanay kadib aad ku ruujid kartaa adigoo isticmaalaysa bahalka yar meesha taalo ku qoran tahay extrude. sidaan ii sheegay musawirkan waxa uu ahaa musawir aan ka keenay internetka. marka musawir aan qaada ma qof qaada ma aan ogahay sababtoo camera information ka meesha marka baahantahay inaad ka samaysid render musawir aad meel ka heshay marka hore ka bilow kamerada maadaama adigoo ku daasho wixii wada sameysay inaad kamerada ma bedeli kartid. marka kamerada waxaan ka dhigay square aan ka dhigay maadaama musawirka waxa inaan saaray Instagram-ka. saas daraadeed waxaan ka dhigay square 1920 iyo 1440. marka wuxuu ku siinaa square. Okay, hadda waxaan soo qaatay edit cube. marka waxaan rabaa inaan meesha qaanadii meesha taalo inaan geliyo. marka qaanadii meesha taalo hadda taabatid waxa ku furmay bahal meesha qaanadan yar. markii qaanadan yar waa marka waxay ku sheegay bahalka meesha uu location-kiisa uu yaalo, rotation-kiisa iyo scale-ka iyo wax kasta ku sheega. marka scale-ka ama meel kasto hadii xisaab ay kugu jirto hadoo kale 1 mitir bar oo hadaa gelisid equation u qaybi 2 kale wuxuu ku sameeynaa sidaas. marka hadda waqti fiican in wax kasta u yeeshid magac meesha ku qornay plane waxaan u bedelay qol qaanadana waxaan ka dhigay qaanad. runtii way fiican tahay inaad magac u bixisid wax kasta aad samaysid hadii kale hadda waxyaalooyin badan soo gelgelisid oo waxyaalo aad sameynaysid render complex oo sayid u weyn oo kala guri ama waxyaalo kale oo weyn oo aysan doontaa cube 1 cube 2 cube 3 xisaab kadibna hadda maanta inaad wax yar bedeshid waxa ku qaadanaya cabaar inaad raadisid. saas daraadeed waxaa fiican in wax kasta magac u yeeshid marka soo gelisid isla markii. Okay, hadda waxaan rabaa inaan ka shaqeyno maxaa la jiray qolka. saas daraadeed cube-kii kamerada waan iska qariyay waxaan isticmaalay loop-ka. waxaan rabaa inaan sameeyo bahalkaas yar derbigaas yar dhulka yaalo. runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalooyinkan yar oo meesha yaalaan oo hadduunan yaalin aad dareemaysid waxaan musawirka inuu yahay musawir run meesha marka waxaan rabaa inaan ka dhigo daaqad laakiin kama dhigin markii dambaan ogaaday inaanan fiicnayn inaan wada koobiyisid wax kasta ka aragtid musawirka. waxaan isticmaalay extrude-kan kadibna horaan u jiiday si uu u noqdo meel yar oo loo maro inuu derbiga xoogaa gudaha ugu jiro. meesha calanka dhigo inuu ekaado inuu calanka derbiga ku jiro derbiga gudaha inuu ugu sii jiro inuu noqonin musawir iska kor saaran. sidaas daraadeed waxaan isticmaalay extrude iyo inside derbiga xoogaa uu isku keenaa kadibna haddana waxaan isticmaalay extrude oo gudaha u sii gelinayso meesha inay noqoto meel yar oo xoogaa zigzag leh inay daaqad taho kale week. meesha waxaan rabaa inaan iga sheego waxa muhiim hadda fiirisid geeskan derbiga waa 90 degree waa 190 degree maadaama ku sameeyno computer wuxuu ka dhigaa perfect 90 degree laakiin runtii adduunkan ma yaalo wax la dhaho perfect 90 degree wax 90 degree 100% ma jiro
inaad wada taabtay edgeyaasha dhan aad taabtay control B kadibna bevel kadib wuxuu ka dhigaa smooth meesha. hadda sidaas oo kale waxaan rabaa inaan ku sameeyo maxaa la dhihi jiray cube oo raba inaan ka dhiga qaanad. waxaan ka bilaabay maxaa la dhihi jiray loop cut iyo inaan u qaybiyo 3 marka waxaan rabaa inay 2 ka mid noqoto qaanad caadi oo la furi karo meeshan kale inay ahaato maxaa la dhihi jiray qaanad alaaba la saaran karo. haddaad ka fiirisid qaybta kore wax kasta aan u baahnayn aad taabatid h oo loo soo gaabiyey hide sida derbigii oo kale waxaan isticmaalay loop cut iyo extrude iyo inset. haddaa derbiga waxaan ku sameeyey bevel anigoo taabanaya control B laakiin si kale jirto oo ka fiican oo ka fudud. haddaa isticmaashid modifier bahalkaaga kaama halaabayo. haddii aad u baahanta inaad bedesho lacala kusoo laaban kartaa lambarkaas aad bedeli kartaa ama iska bixi kartaa haddaanad u baahnaynba. laakiin haddaa u baahanta inaad bedesho derbigii hadday sameynay waxaa u baahanta inaad wada lidgeysid derbiga dhulka wax dhan aad kusoo rafaaday haddana mar la samaysid inaad isticmaashid modifier. laakiin runtii waxaa hubay inaanan bedeli doonin saas daraaddeed waxaan taabtay control B maadaama waxaa hubay inaanan bedelaynin. qaanadan waxaa u sameeyey sida u sameeyo kale derbiga iyo qaanadan dhinac midig naga muuqato waxaan isticmaalay bis inset iyo maxaa la dhihi jiray extrude. okay haddii dhibaatada kale kugu dhacdo aragtid waxyaalooyinkan oo shaashadaada boodbooda waxaa u baahanta inaad imaatid meeshaas mesh data normal auto smooth taabatid wax kastoo ku hagaagayaan. hadda daa fiirsid maxaa la dhihi jiray qaanadan geesaheeda modifierkana ma caawinayo. waxay noqonayso inaan bedelno lambarka inaan kor u qaadno ama hoos u dhigno laakiin haddii aan wax bedelno waxaa naga laabi doono kuwii kale haddii aan kusoo rafaadeynin. maadaama ogaakan inaanan bedeli doonin waxaan taabtay control B. bahalkan handleka oo qaanada lagu furo lagu soo xiro runtii uma baahni inaan ii macnay sida u sameeyo sababta haddaa blender aa isticmaashay ama blender maanta kugu cusbeen runtii oo waxyaalooyinka ugu hore baranaysid. okay intii ugu dambeysay intaan oran inaan tuso hadda hal mar fiirisay masawirkii originalka hore waxaa arkaysiin inuu yahay inay dhinaca kore iyo labada goosood inay ka saaran alwaaxa saaro inaa xoogaa u ekeysiiyo sidaas daraaddeed in edit mode-ka aadaan dhahay waxaan kasoo koobiyey inta u baahnaa shift D inaan dhaho dhahay P separate by selection kadibna wuxuu ka dhigaa object oo gooni ka dhigaa. qaybtan kore ka arki kartiin qaanad eber hal uu bixiyey. haddaa fiirsid alwaaxan kore alwaaxan saayid uu yahay caato infinity caato saas daraaddeed waxaa baahanta inaad xoogaa siisid xoogaa jiri. haddaa kasoo fiirsid dhinaca kore waxaad arkay laakiin dhinaca bidix iminka haddaa ka fiirsid saas daraaddeed waxaan isticmaalay modify kadibna maadaama edgeisa ay wada yihiin 90 degree marabin waxaan isticmaalay bevel laakiin bevelka markaa isticmaashid wax dhan ka halay doonayso waxaa u baahanta inaad dhahdid inaad control A taabatid dhahdid apply scalekiisa qaldan. marka waxaa baahanta lambaryaashan inaa xoogaa ku ciyaartid ilaa kiilaysid lambar ku fiican. aniga tijaabadii kan waxaa ku fiicnaaday eber hal saas daraaddeed taasaan ku dhaafay. okay hadda waxaan tusi doonaa waxa sababtaad u isticmaali lahayd modifier. hadda maadaama kusoo daalnay ay soo sameynay alwaaxina qaybta kore alwaaxan geeskan kale uma baahni inaan wixii dhan kasoo bilaawno inaad taabano alwaaxa aanan lahayn modifierka haddana taabano kan leh waxaad taaban kartaa control L kadib waxaad sameyn kartaa link waxa uu koobiyeyne object wax haysto ka koobiyeyne waxa uu koobiyeyne objectigan kale isla markii hore kama shaqeyn doono saas daraaddeed waxaa baahan tahay inaad control A taabatid apply scale mar labaad kadibna wuu ku shaqeynaa. intaasay ku egtahay qaybta koowaad. qaybta labaad waxaan ku tusi doonaa sida ugu soo downloadgareysan kartid internetka waxyaalooyin dadka sameeyeen kadibna keysan kartid blender ku sameyn kartid render sida computerka meesha yaallo ubaxa iyo YouTube play balanka. intaasaad qaybta koowaad waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. mac salaama.